وهكاك داوة ديالغي بيه هوري برامج كاتحراع وراركا يسوم نيوز تيفي اياد داوان ايسان امين كان عن اقنو ديغان ندا وكارميو مامول كهير شبه اللي قراحان ديقمو دا بلعاد قبل كشبه اللي عدحي انتا او دا حيساد ديقموين كبلعاد يو جوهر ايا وحا كدعي قراح صوفي دي مشاي داوة كا اولوغ استيس راكيل كتيرسان عيدن كا دولادا فدرال كا سوماليا hadaba faahfaahinno arrimahaasi ku saabsan waxaanu wax ka weydiin doonaa wariyahayaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaahi Maxamed Xasan oo iminka qadka taleefanka ee degmadaasi si toos ah ugu jira Cabdullaahi mi maqasha sabiyan hadhagaaya markii hore waxaad faahfaahin naga siisaa macluumaadka la xiriira qaraxa ka dhacay inta u dhaxeysa Balcad iyo Jowhar hadhagaayo maanta doornimadii ayaa gaawari u matay takaal ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo maray inta u dhaxaysa deegaanada Qalimo iyo Gurley meesha lagu magacaabo Galba ayaa waxa wadada u geliyay meeno noocad u ah koodhka lagu aasa xarakada Al-Shabaab kuwaas oo la sheegay kadib in halkaasi isdhaafsiin kooban ay ka dhacday halkaasoo gaawari u watay sarkaalka meedo ay la kacday saddex askari ayaa ku dhimatay sida wararku sheegeen waxaa sidoo kale ku dhaawacmay saddex kale uu ka mid ahaa sarkaalkii watay gawaaridaas oo lagu magacaabo Cali Yuusuf Jimcaale Cali Xubey oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saaran guuta labaad waa gartay faahfaahinada la xiriira qaraxaasi iyo yaa ku xaqiijiyey qaraxan ayaa dhacay doornimadii maanta sida caadigaana degmada Balcad iyo gudaanba waa laga wada warqadaa sidoo kale maamulka degmada Balcad ayaa iyo xaqiijiyey oo goobtaasi gaaray islamarkaana ka sameeyey howlgallo oo ilaa iminka ay socdaan howlgalladaasi oo ciidamada maamulka degmada Balcad ayaa goobtaasi gaaray oo dhaawacyadii iyo meydkiiba ka soo qaaday iyo dawaaridii la gubay oo walaa sakaalkii lagu magacaabo Cali Yuusuf Jimcaale Cali Yuusuf Macalin ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo dhaawacay dalka wada tuulooyinka Gurley iyo Isgoys oo ka gudbay goobta uu qaraxu ka dhacay goobta ayaa sida caadigaaba goobo inta badan qaraxyadu noocan oo kale ah la leeyahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM maalmo ka hor ayaa sidoo kale halkaasi qarax loo dhigay qolada ka tirsan ciidanka AMISOM oo maraysay halkaasi kuwaas oo ku sii jeeday magaalada Jowhar marka maantana sidoo kale ayaa waa marka loo dhigay sarkaalkan lagu magacaabo Cali Yuusuf Macalin Cali Xubey oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana ii sheegeen maamulka degmada Balcad mas-uuliyiinta goobtaasi gaaray oo qaar ka mid ah la hadlay in saddex askari ay ku dhimatay laba askari oo sarkaal uu ku jirana halkaasi ka soo gaaray waa gartay goobtii qaraxa uu ka dhacay iminka ayaa ku sugan goobta hadda waxaa ku sugan maamulka degmada Balcad ciidamo ka marnato oo hadda howlgalo ka wada halkaasi mas-uuliyiin warkacay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad marka goobtaasi gaaray sida iyo xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada kuwaasoo dhaawacyadii iyo meydkiiba ka soo qaaday islamarkaan hadda howlgalo ka wada goobtii qoraxa ka dhacay iyo goobihii ka agdhowaa waa gartay ma jiraan dad deegaanadaas ka agdhow oo waxyeelladu qaraxa ay saameysay marka laga soo tago gaariga uu watay sarkaalkan lagu magacaabo Cali Xubey ma jirto cid kale uu goobtaasi ka agdhoweed oo waxyeelay ka soo gaartay sida ay ii sheegeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad kuwada goobta gaaraya aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Maxamed Xasan wariyaha telefishinka Som News ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan degmada Balcad oo naga siinayay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi Thank you.